بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka ugu horeysa waxaan idin mahadcelinayaa sida aad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinku la wadaagayno xogtii ugu dambeysay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. waxaan ugu bishaareynaynaa ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. sida aan horey u sheegnayna tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tagay COVID-19 ma jirin wax saameyn muuqata oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambalyeeyey sanad guurada 54-aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysanaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku asteysan inta u dhaxaysa 26 Juun ilaa 1 Luulyo. waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajir loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiije Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. aad baad u mahadsantihiin. wax su'aala? dalka abaaraha ayaa ku jira, maxaa loo qaadan waayay talada ee deegaanka uu soo jeediyay ee uu yareeyay maxaa loo yareyn waayey iyada oo weli la weynaynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin? ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabaddan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira, lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Galkacyo ay ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo. wakti ayaa la socday, sayidkiisa ayaana laga sheegay COVID-19. ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax bara ma laga hayo bulshada ila wax la soo bandhigay madaxweynaha oo keliya waaye. ragga kale la socday waktiga maxaa ku dhacay? aad baad u mahadsan tahay. ayuub soomaa Soomaali Kaybo, ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray, maalintii jimcahan soo bixinayna waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. mas-uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagu fulinayna, ma aanan soo dhex galnayn dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday. meelaha sidaad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari, inta aan la gaari karina maadaama arrin amni ay tahay iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda insha allah. su-aasha hawlgalku waxay tahay dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda xukuumadda soo dhisayso sultan madaxweynuhu uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa dalka ay abaaro badanaan
طبعاً وحالوا دا إنت بلان سؤالي بقول دينا أي مدابين إنت بلان وحالوا كان ربنا عليك عوارا دادك عوارو أي سلميان وحاجرا غوبرا وأي قوضوميان على الشباب قوشان جراء وأمني أه ومداخل يجوز يسنت هاي سيرة دقوبر كبخور وكذا وأي قوضون سلطة يدوك دور صنع عمي وكفو دوغا هاي لبعطان سنة قوشان جراء وجود سن دولة سوماليا إن دادكاس عوار كريه إسامي سوو علوه بي معنا waxaan u wadaagaa sidoo kale aan u jeedaa aad baad mahadsan tahay arinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su'aal aad miisaan u leh waxaan sameyn doonaa hadii ilaahay idmo waxaan jawaab idin kaga keenin doonaa xafiiska amniga qaranka buule burde iyo gobolka bakool amni ahaan waxa xafiiska amniga qaranka uga qorsheysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si aad uga wareysaan dadkan ugu gudbisaan jawaabteeda waxaan idin la wadaagay kulanka dambe insha allah haddii israa'iil ay soo dalbato inay xiriir soomaaliya la sameyso waxaa dowladda soomaaliya uga qorsheysan arrintaas arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badan ay iska bedeli karaan maadaama sidaan idin sheegay israa'iil aanan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin karo ma ahan arrintaas wax la hoosoos loo oran karo ma ahan kulli talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa waana talo shacabka soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taala wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha su'aal mahadsantahay yaa kaloo su'aal qaba ayaa kaloo su'aal qaba aad baad mahadsantahay hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.